وزير دولها وزارة عدالة السومالي خضر أحمد ديري وصحافة كلها اللي مقالة هرقيسة أيها كهد لي حالة تشيل كبرعو وعذر كشبن بيوت كقد اللاعي الله هون حارس تيسدح محبوس نوكو غيريودين وحانو كور بحية حالة دي قدن بيي إيساقو تلمامين إلا تعاليا سيدي هالكا سيقو هكين لهايين عذر كاسي إيساقو كهد لي نوحوري من بيوت كدعي إن حبسيقا قبل كتوك دير مقالة برعو een si Allah subhanahu wa ta'ala waxaanu soo saaray warar saxaafadeed aanu arinta kaga hadlayno runtii een shimbiyadkaas wuxuu bilaabmay 8 bishii shalay buu bilaabmay habeen hore habsiga dhexdiisa een waxaana keenay in roobabka iyo raxmaadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala nisiiyay iyo gobolkooda shimbiyadka Allah subhanahu wa ta'ala hanbayno iriyada aha een shalay to runtii markii aanu maqalay gurmad weyn baan sameynay gurmadka waxa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda wasaaradda caafimaadka runtii aanu aad ugu mahadcelinayno een oo hay'adda ICRC een aan habsiyada een marti taliya habsiga ma ciidanka asluubta een intay la iska kaashanay waxaan dareenay markiiba inaanu maadaama ay yihiin habiistu een dad xiran runtii hawlaha sanaxda ay dhacaana ay aad iyo aad u muhiim tahay in degdeg loo sameeyo runtii gurmad markiiba degdeg ayaa la sameeyay waxaana dhacay een ilaa shalay tawarku waxaan sheegay shan iyo laba iyo konton meelaha war saxaafadeedkan ku sheegnay iyo in laba qof oo dhintay markii hore qof aad dhintay markii dambena qof kale xabsiga ku dhintay saa kana mid saddexaad ayaa isaguna ayaan la soo sheegay inuu isna dhintay een runtii een waxaan marka ugu horreysa aad uga tacsiinaynaa dee maxabiista een maaratay aad baan uga tacsiinaynaa een weher ehelkoodii iyo qaraabadoodii in ilaahay samiriya iimaan iyo qaranka badan naga wada siiyo een qaar baa iyaga laftoodu ciidanka iyo asluubta ay ku dhaceen shoonbiyeedku een marka emergency case baa la geliyay een albaabada loo furay een xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdii qawaaniintii dee la ilaaliyay xabsiga lahaayay dhanka kale agaasimaha xabsiyada wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Ibraahim Khadra ayaa tilmaamay inaanay jirin maxaabiis ku muddo dhaaftay jeelasha kala duwan ee Soomaaliland een dadka xabsiga ku xiran saddex qaybood bay u qaybsamaan qayb waxaa la yiraahdaa garsugi qaybna rafcaan sane qaybna xukun sane oo xukunkii buu dhamaystay ninka garsugaha wuxuu sugayaa maxkamad in laga garnaqo dacwadiisu ay dhammaato garsoor xukun garsugu way kala duwan yihiin ninka dilka lagu eedeeyo wuxuu leeyahay 9 maalmood inuu garsugo noqdo kiiska si laga baaro ninka maxkamadda gobolkeed maxkamadda tashiga ku jira 5-4 maalmood buu leeyahay ninka rafcaan sanaahay rafcaankiisu inta uu dembiga u galay sida ay ninkan ugu xirantay bay ugu xirantay rafcaan sanaha macnaheedu waxa weeye maxkamadda gobolka soo xukuntay maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare ayuu xukunkeedu sugayay inta xukunkaasi ka dhamaanayo ayuu sugayay laakiin qof darajadii dhamaystay saddexdii darajo dhamaystay